wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdi Samad Galan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xaalada amni ay ka jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Galan ayaa sheegay in xilligan dalka uu xaalada adag ku jiro, waxa uuna soo hadal qaaday in aysan aqbali karin in waxa uu ku sheegay in ay dhiigooda ku bixeen iyo waqtigooda ku bixiyeen ay dumin kareen shakhsiyaad uu ku sheegay in uu waqtigoodii dhammaaday. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in Puntland ay ka shaqeysay isu keenida Soomaaliya, balse abaal looga dhigay in laga hor istaago xuquuqdeeda sida uu sheegay wasiirka. Waxa ay ku mashquushay oo waqtiga intiisii badnaa ay ku qaadatay nidaamkii federaalisimka oo Soomaalidu ay u aragtay maslaxad iyo dan inay u tahay mar haddii la burburay oo kalsoonida ay dhimatay inay la dagaalameen oo ay dhaafsiin kari waayeen caasimadda Muqdisho nidaamkii lagu heshay inay dhaafsiin kari waayeen, inay ku guuldaraysteen iyadii inay amni noqoto, in lagu wada noolaado, oo aad ogtihiin xamar gudaheeda in ay meel kasta oo maantay mas-uuliyiin ay joogto ay ku gadaaman yihiin AMISOM iyo ciidamo shisheeye ah. Puntland oo ka shaqeysay midnimadii Soomaaliyeed, ka shaqeysay dib u cirashadii Soomaaliyeed, ka shaqeysay inay Soomaalidii kale irudhowday dib la isugu ururiyo, in abaal looga dhigay dhaqaalihii iyo agabkii iyo authority-gii Soomaalinimo lagu helay magacii Soomaalinimo in lagula diriro, in xuquuqdoodii lagu hor istaago. Zakilov, raadiyaha iyo telefishinka City, Jawhar.